سؤال قد بين الموشين محمود فا كم ذا قوبها شقضا هو أساسي هاي قوله حقا نقول ليهين مضان ياشو موشين كهرا وحا ويا سوچيدين وحا ويا نوچيدو موشين سوچيدين وكو سابسا وحكا بدل كابس تحير كسدحات نظام كورادا يا اسحاب السياسة دا حركة لمبر كيسو يهي 14-2011 أما لمبر أفر يطبان لبكون يكون يطبان أنا قوة أهمدان ياشا مقعية دو دواسكو سيحة مقعية دا يسحيح ودو هالك كل فاقيهين وحانو هالك كسو قدبنا هنا سو تشيدين موشن كا وشيدة دي سكر كو حصول تهي أنا قوة عسكرا هنا قضبكا أفرتر يالبات أفرتن يلوات يكا أفرتن يسدحاد حرصات كقولها وكيلة دا وانا سيدا مركانا رقني أهمية دا أيلا دا هاي يوح كبدل يكابس لقصة ما يحير كنظام كأرادة يا أصحاب السياسة دا حير لمبر فوتي أفريا طبعا لبكون يكوبي طبعا مركانا رقني قرار كي محكمة الدستوري قاها يكو تاريخ يسدالي طبعا كي بيشي كواب لبادي يكوني يلواتن يلبادي سمدي سنو أهيد MSP/PDL/01/2022 إنه هو كان سمان دستور كجمهورية الصومالي الآن يحرر ككله دلكا يحرر كدور شوين كلا. أنا جو أمان ككهينة قدر كتدبات ريا أفراد فرقد يسلبات حرفه سبعة تا يجا دستور ك أو شديء سيد مشروع شرعي أو نقل كرا أورين حر عصب أما سوتشيدي وحك بدل أما كابس حر دقنقل سيد الله سو بدي بابدیگی کاره یا قدم کافرتنی لواط فرقتی سکوان لواط سیدات قدم کافرتنی سدحات فرقتی سدحات خمینتی ستا احراسات که گله وکیل ده حیر لبر 01-2021 حضرتی لفولی قرار که بحکمت دستوری گاه لون وافقیه قرار که ده حیر کنتال که وحن هل کنید کل و واجن الفاق سوچیدی تو حکم بدال که کاویست حیر کنیدام که ورده یسحبتا حیر لبر أفريق طبعاً 2021 correction هير لمبر أفريق طبعاً لبكل يكوبية طبعاً قرب كالكوات أربي حين تفرقات الكوات وحيولي قدي سيداً ورسياسيات وحلولي تشيدا كوح مواطنين ووضاق فكر سياسيات oo isu diiwaan galiya urur ahaan si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran waxaa loo dhigay sidan farqada saddexaad urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku diiwaan galiya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada qaranka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran farqada afraad xisbiyo waxa loola jeedaa xisbiyada qaranka ee loo ansixiyay si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee tooska ah ee golaha wakiilada iyo kuwa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka waxaa lagu kaaray farqada cusub oo u dhigan sidan doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee loo diiwaangeliyay ururo ku meel gaar ah iyo xisbiyada muddadii shahaadada xisbinimo ka dhammaatay qodobka labaad mabaadida guud iyo u hoggaansanaanta sharciga waxa uu u dhignaa sida tan qodobkiisa lixaad marka ay dhacdo in laba urur iyo in ka badani isu tagaan si ay u samaystaan isbahaysi urur slash xisbi ku biiro inta ka horeysa doorashada golayaasha deegaanka waxaa loo soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqul asal ah original oo heshiiska isbahaysiga ah
waxaa loo dhigay sida nambar lix markaan ay dhacdo in laba urur iyo in ka badan isu tagaan si ay u sameeyaan isbahaysi urur slash xisbi ku biira inta ka horeysa doorashada madaxtooyada waxaa loo soo gudbinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqulka asalka original oo ah heshiiska isbahaysiga ah. Qodobka afraad, codsiyada diiwaangelinta iyo qorshaha araajida waxa uu dhignaa sida tan. Qodobka saddexaad, xarafkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa loo dhigayaa sidan. Xarafka saddexaad, politikis S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa marka ay u wada buuxsamaan jiritaanka muddadan 10 sano iyo helitaanka fursad ay kaga qaybgalka laba kal doorasho. Ereygana waa in lagu daro kuwa la macnaynayo ama erey bixinta xeerka, isagoo ah waa wadarta doorashooyinka ee loo gelayo xilalka 5 sano ee dastuurka ama xeerka baarlamaanku jideeyey oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa lagu kordhinayaa 2 farqadood oo kale ah. Nambar 4, xisbiyada hore ugu helay ruqsadda si waafaqsan xeerka 14/2011 marka ay dhammaato muddo xileedkoodii ahaa 10 sano si waafaqsan xeerkaasi, iyagana waxaa loo raacayaa isla farqadda. Qodobkan farqadiisa saddexaad S, inta ay hirgelayso ka qaybgalka labada doorasho ee madaxtooyo si waafaqsan ruuxda iyo qasadka loogu ekeeyey muddo xileedka xisbiyada oo ah 10 sano. Qodobka shanaad, xisbiyada qaran iyo ururada ku meel gaarka ah waxa uu u dhignaa sida tan. Qodobkaas waxaa loo dhigay sida tan. qodobka lixaad, kala reebinta xisbiyada islaas ururada ku tartamaya doorashada tooska ah waxa uu u dhignaa sida nambar 1, 3 xisbi islaash urur doorashooyinka dowladda hoose oo helay 20% codadka qodob kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbiga. Haddii hal xisbi oo keliya ku guuleysto doorashada oo uu helo 20 codadka gobol kasta, guddigu waxay u aqoonsanayaan xisbi qaran isagoo labada xisbi ee ku xigana ee suggeynta codadka 100-leydana loo aqoonsanayo. Haddii ay si isla ekaato tirada 100-leyda gobollada ee laba urur ama ka badan, waxaa loo kala saarayaa sida ay u kala bataan tirada guud ee codadkooda. Haddii urur siyaasadeed ma gaari waayo 20% waxay guddigu u aqoonsanayaan xisbi qaran saddexda xisbi ee ugu tirada badan codadka doorashooyinka 100-leyda gobollada dalka. Tobankii sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Hase ahaatee, waa in urur siyaasadeed la abuuraa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa loo dhigay sida tan. Saddexda xisbi slash urur doorashada tooska ah ka hela 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanayaa xisbi qaran lana siinayaa shahaadada aqoonsiga xisbi. Haddii hal xisbi oo keliya ku guuleysto doorashada oo uu helo 20% codadka gobol kasta, guddidu waxay u aqoonsan doontaa xisbi. Qodobka koowaad unbaa wax laga bedelay, iyo qodobka shanaad oo odhanaya 10 sannadoodba mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Hase ahaatee, waa in urur siyaasadeed la abuuraa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka meeshii ay markii hore ka ahayd golayaasha deegaanka. Shaqsiyadda qaanuunka ee xisbiyada waxa uu u dhignaa sida tan. Saddexda xisbi qaran
ee loo aqoonsaday xisbiya qaran waxa ay leeyihiin shakhsiyaad qawliini ah legal personality. Xisbiyada siyaasaddu waxay xaq u leeyihiin inay ku tartamaan doorashooyinka deegaanka soo socda, hase yeeshee waa in guddiga diiwaangelintu u soo gudbiyaa waxyaalahan ay magaca xisbiga oo dhammaystiran, ujeedooyinka xisbiga, qaabdhismeedka xisbiga, iyo waxyaaha uu ka kooban yahay, xarunta dhexe ee xisbiga oo ah Somaliland gudaheeda, qaabka lagu soo doorto oo lagu bedeli karo muddada xilka mas-uuliyiinta xisbiga, shuruudaha xubinta lagu noqon karo, iyo sababaha lagu waayi karo is-casilaadda xubinta ama mas-uulka. Qodobka ugu dambeeya kaas wuxuu qodobo khuseeya sida xeerhoosaadka xisbiga lagu bedeli karo. Waxaa loo dhigay sida tan: wax ka beddel lagu sameeyey qodobka labaad oo odhanaya xisbiyada siyaasaddu waxay xaq u leeyihiin inay u tartamaan doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee soo socda, hase yeeshee waa in guddiga diiwaangelintu u soo gudbiyaan waxyaalahan. Qaybihii hore looga baahday oo dhan baa la taxay. Qodobka 11aad: musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah ee tooska golaha ee golayaasha qaranka waxa uu dhignaa sidan: qof kasta oo muwaadin Soomaaliland ahi wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna doorto, hase yeeshee waxaa musharax noqon kara muwaadin Soomaaliland. Xisbina soo sharaxay buuxiyana shuruudaha xeer ku jideeyey, ma bannaana in musharax madax bannaan oo aan magac xisbi wadanin isu soo sharaxo. Guddiga fulinta ee xisbiyada ayaa soo magacaabaya musharaxiinta uga qaybgalaya doorashooyinka golaha golayaasha wakiilada. Guddiga xisbi ee gobol kasta ayaa soo magacaabaya musharaxiinta xeerka degmooyinka. Mar kasta oo la furayo tartan ururada siyaasadda ee gobollada gobollada deegaanka lixda gobol ka hor muddada ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka waxaa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama ku biiri karo urur slash xisbi siyaasadeed oo uu doono. Waxaa loo dhigay sida tan: waxaa la bedelay qodobka 4aad oo odhanaya mar kasta oo la furayo tartanka ururada siyaasadda ee tooska ah lix bilood ka hor mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka waxaa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama uu ku biiri karo urur slash xisbi siyaasadeed uu doono. Qodobka 42aad: xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi waxay u dhignay sida tan: xisbi kasta slash urur uu ku guuleysan waayo doorashada golayaasha deegaanka waxay ku biirayaan iyaga oo xubnahooda golayaasha deegaanka ee ay ka helayaan degmooyinka dalka saddexda xisbi qaarada ee soo baxay kay doonaan, waxayna qoraal ahaan ugu gudbinayaan guddiga diiwaangelinta muddo aan ka badnayn hal bil 30 maalmood. Nambarka 2aad: haddii xisbigii mudanaha golaha wakiiladu uu ka tirsanaa ka dhaco tartanka ururada iyo xisbiyada, waxaa mudanaha ku biiri karaa xisbiga uu doorto, wuxuuna dhammaysanayaa muddo xileedka u harsan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waxay dhammaysanayaan muddo xileedkooda inta uga harsan haddii xisbigoodu soo bixi waayo, waxaana u furan inay galaan xisbiga ay doonaan. Waxaa loo dhigay sida tan: qodobka 1aad baa wax laga bedelay ururaya xisbi kasta slash urur oo ku guuleysan waaya doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada waxay ku biirayaan iyaga iyo xubnahooda golayaasha deegaanka ay ka helaan degmooyinka dalka saddex xisbi qaran ee soo baxay kay doonaan, waxayna qoraal ahaan ugu gudbinayaan guddiga diiwaangelinta muddo aan ka badnayn hal bil 30 maalmood. Intaas isagana lagu bedelay qoraalkaasi, intaasuu ku dhammaystiraya. Akhrinta 2aad, waxaan u bamaynayaa mudanaha inuu akhriyo.